qofka oo sooman haddii dhiig lagu shubo ama laga shubo soomkiisu muxuu noqonayaa? qofku markuu sooman yahay inuu dhiig shubo ama istoobo ama dhiiggii yaraa muunadda ahaa shaybaadka laga qaado, culimmadu waxay u badan yihiin inaanu ka jabinay soomka. Anas bin Malik wuxuu leeyahay waxaa loo diidi jiray uun dacfi daraaddii, qofka sooman uu daciifinayo dhiiggaa laga qaadaya, laakiin ma jabinaya baa u badan yihiin culimmadu. Qowlkaasaynu qaadan ku shubista lagu shubayo marka horta uu gaadho qofku heer dhiig lagu shubo, macnaheedu waxa weeyaan uu u bannaantay inuu iska afro maalintaa. وman kana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, ilaahay baaba u xalaaleeyey ba sida aayadda aynu akhrinay sheegayso. qofku inuu iscadibo oo isdhibo maya, marka bukaan buu gaadhay ilaa heer dhiig lagu shubayo maya. alla ma cadibina waa loo raaxeeye, mashaqadii waa laga dulqaadaye, caadhimkii ziyaadada ah walmashaqatu tajlibu taysiir, ha iska cuno. haddayse dhacdaba isagoo sooman in lagu shubo, maalinkaa uu soo qallaynayaa.